degmada Alleybaday ee gobolka Gabiile waxaa lagu qabtay munaasabad shahaadooyin iyo abaalmarin lagu gudoonsiinayo ardaydii kaalmaha ugu sareeya ka gashay tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanadkii saddexaad lagu qabtay degmadaasi tartankani oo ay maal gelisay dawladda hoose ee degmada Alleybaday waxaa ka qayb galay arday ka kala socotay gudaha magaalada Alleybaday iyo tuulooyinka hoos yimaada kuwaasi oo isugu jiray wiilal iyo gabdho isla markaasina ku kala tartamayay saddex qaybood xifdiga Qur'aanka Kariimka ah sida shan jiis toban jiis iyo shan iyo toban jiis munaasabadan lagu abaalmarinayay ardayda ugu sarreysa tartanka Qur'aanka Kariimka ah oo ka qabsoontay masjid jaamaca degmada Alleybaday waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada xildhibaano ka kala socda golaha deegaanka Gabiile iyo golaha guurtida Soomaaliland guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiile culimo awdiin iyo qaybaha bulshada magaaladaasi Alleybaday mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay u leedahay dhalinyarada iyo bulshada magaalada xifdiga Qur'aanka Kariimka ah gudoomiyaha degmada khayr badan allaha siiyo waxa weeyaan isaga ayaa markaa soo agaasimay xafladda lanu fadhino isaga ayaa bilaabisay inuu ognahay in markaa tartanka lagu hirgalo oo uu markaa socdo markaa sanadkii saddexaad uu socdaa waxa weeyaan korka hore baynaan aqoonida way soo ognahay cidda agaasintay iyo markaa hawsha waxa weeyaan dhabarka ugu hidaytay ee dhaqaalaha iyo diidaa kaga tahay waxa weeyaan gudoomiyaha khayr badan allaha siiyo isagana waxaan leenahay isaga jazaakum allahu khayran khayr aljazaa waxa weeyaan dadkeena mustaqbiliinta ama markaa fadhiya waxa weeyaan waxaan leeyahay waa qur-aanka aynu ku dadaan yaryar iyo waaweyn bay markaa caruur yaryar weeyaan tartankeeni ayay fadhinaa laakiin waxa ka mudan baan leenahay ragga waaweyne iyo dumarka waaweyne in qur-aanka ilaahay lagu tartamo oo lagu dadaalo iyaga ayaa ka mudan baan leenahay walaalayaal qur-aanku waa sharafteena weyn ilaahay baa qur-aanka lagu ammaanay wa innahu ladikru laka waliqawmika buu ilaahay nabi maxamed saw la hadaya qur-aanku waa sharaf buu ilaahay yidhi adiga ayuu sharaf ku yahay ummadaadaba waa qolkaynu siduu yahay qur-aanka walaalayaal aynu qaadano waxa weeyaan u maray tartankan aynu maanta u fadhinaa waa kalkii saddexaad aynu maanta u fadhinaa falilahi alxamdu walminna tartankan wuxuu ka soo bilaabmay saddex sanadood ka hor aguu maxaa magaalaweyne iyo masaajidka aynu joogno ka bilaabmay maalinkaasuu bilaabmay waxaa lagu tartamayey shan jus iyo saddex jus baa lagu tartamayey maantana waxaa lagu tartamayaa shan iyo toban jus iyo toban jus iyo shan jus baa lagu tartamaya waa farxad aad iyo aad runtii u weyn farqiga waxoo u dhexeeyana waynu dareemi karaynaa taasinaynu sharafteena iyo cilsideennana ku jirta deegaankeena iyo beledkeenana taasuna ugu gorgoraya kaalmaha amba qaabka loo kala gelay waxay ahayd iyadoo isku dhafan qayb walba saddex arday waa laga soo saarayay oo shan iyo tobanka jus oo kale waxaa la sameynayaa saddex arday u sareeya cidda doonaya ahaadaan amba habl amba ayagana ama isku baxshiraan sidoo kale tobanka jis iyo shanta jisba qaabkaasaa loo soo saarayay sidaasaana loo abaalmarin doonaa waa qur-aankii ilaahay mid markaa iyo halka lagu tartamay jawaayis iyo dadkii markaa ku guulaystay baa kor loo abaalmarinayaa runtii waxaan leenahay cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay oo sida la sheegay gudoomiye u yahay markaa udub dhexaad iyo cid kastoo hawsha qayb ka ah iyagana waxaan leenahay markaa ilaahay haydu barakeeyo macalimiintii ku soo dadaashay ee waxbartay ee ardaydaas soo saartayna waxaan leenahay iyagana ilaahay markaa ha kaabaaliyo awrada dadkii ardaydii ku soo bartaan ka bilhaa dhibaato badan oo dhaxan leh oo ahrad leh oo qabow leh oo qadoodi leh ku nagan jira wax qoradan maanta aad iyo aad bay nooga fiican yihiin nin walba qabtii hooyadii iyo isagoo fadhiya iyo masaajidda dhexdoodii ayuu wax ku baranayaa beri baan macalinkaanu ka tagnay meel arday lagu dhiganayaad u tegay wadaadkii baan ku hudhi an arday baa la dhigto haddaana lacag isiyeen iska tag bay guuri haddaana isiyeeni iska tag ana deer heerka iyo reer guuraa ka soo hadh markaa waxa weeye war dhalinyartan imikow iyo waalidiintow waad maantan fursad haysataa toban sano wax ku dhow ayaanu musaabaqaadka ka soo qayb qaadanayo gudida garsoorka ka mid ah laakiin tartankii iyo ugu qiimaha badnaa ee la yaabay waxau ahaa dad la xaad kara indhaha naafaka ah ama waxa weyaan indhoolayaala tartankii aanu u qabnay tartankii iyo ugu qiimaha badnaa ee ugu layaabka badnaa buu ahaa waa maalmaad miyirogii ugu dambeeyey ayaanu rabiisanay qabanay waxaana iska gaashaday sar t v waxaa soo agaasimay jaamacadda beled waxay ku tartamayeen labaatan jus
وكان قف به إلهي سبحانه وتعالى كقاضي أمر كوك الصوحر فريستها قرأ كتاب القرآن كارك قاركو أين من اللي قفي وأهن آبي أبو يا بنوي وأهن عذن اللوي وأهن إنك عشر نوع أبوية إلهي سبحانه وتعالى وكل إيهاي وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا إيه محمد بين دعوين هي آخرة وحليه إيه محمد صلى الله عليه وسلم ربي قيو فرانك يا المسودة جسي قوم كيقين ويكتقين سيو متقين أغرس كي سيه برشادي سيو ويكتقين إنا اسكو دويان ويكتقين إنا اسكو حكومان ويكتقين إنا كبرك إستان أمرك حانو الجرو أما خير جرو لا أخري ويكتقين قرآن خير الله إلا لابد دارو أدو حفتي هاي أدو كبرق إياحي إلا لابد دارو قرآن وهم بلغي يا دمان أردينا تنتك كسوغيت بشي إيتي بقولي ستبع أدبن ونفسنتين وحبرتهم قرآن إلا هاي وحبرتهم كرام إلا هاي وحبرتهم وحنا برتو وحي في آخر الله كان فعلها كوكر قاري لها أيات براتي مانتا آذي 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 كم هذا غير وحنا كن آذي كم هذا غير سيا ودومي هذا المدى الله يبغي وصد هذا سمدو المدى كتبتي ترتك القرآن الكريم كاه سوى ديريك لي من درس لها يسيري دين تكون له غادرها يوحنا ودومي هذا ما سنتعي سوى ودومي وكم غني إنه وحقق التوء الذي قد كانت المشدة يوحي أمط الله وحي الصاري والله المدينة تصبحي تيرك هو يهدو الدين كان كعادك وقبطي إنه قرم استهدو ما أنت رمتي يضا تركي دمانا اللي قد جري اتقاف قوبة نحن قد جرينا القرآن أخرينه وحنوني سنسي سلاح علم الرشاتي صفر كانوا شغل لي إن قرآن كون اتقاف كون هيتهي مدام كتابك إلهي تهي وأجر لقيه لأيو and maanta noo wadi kama had cilinna ilaahay waxaan ka bareyna inuu helo quraan inaga wada dhiga dhamaante inuu bisha ramadaan khayrkeega ilaahay nasiyo halka idinka real ay tahay sanadkii saddexaad ee gudbladna waa sanadkii koobaad allee bayda ugu daawri marka insha allah waxaan aad iyo aad real ay bareeyulay waxaan isku iman doonaa heer gobol insha allah deela qadro iyo heer degmo heer gobol heer qaran insha allah waxaan u mahadnaqayaa gudida degmada alle baday suuxil qaantay in ay ka shaqeeyaan horumarka waxbarashada gaar ahaan quraanka gudidaasi oo iyagu shaqooyinkooda ugu yimaada sida ay u heli lahayn daayar xifdisan kalaamka rabbil caalamiin in walaa ku dhiirigelisa ama in walaa ku garab siisana khayrkaasi helaysaa waxaan u joognaa maanta inayn u mahadnaqno ambalyeyno ubadkeena qaaliga ah ee lagu tarbiyadeeyey la soo baray qur-aanka in iyaga u hambalyeyno waalidiintii ku soo tabacayna iyagana inla jasaabkumulaa khayr wax wanaagsan baad qabateen ubadkiina barteen dhaarkiini mad arkaysaan dhalinyarada qaaliga ah qaaligoo fudhadee da'da yar leh ilaahay meel khayr la hambalyo culimmadii usoo dadaashay ee soo abjoogtay ee intaa qur-aanka soo baraysana xasan iyo ajrad ilaahay ajir weyn ilaahay ka siiyo guddoomiyaha degmada oo isaguna وحوي صوت روتي سواك تابنا انت عطرت بسعودي يا نوتي الله عطيتك اي باش تتركا وعفرت عرضي شأنية لبعتين كاملي وويل شأنية طبعا كاملي نوا هوين ابو وقبضو تيالا قولي اكاد اي باش وعفرت مركا لغي ما عضو ما انت وحينا قلق اي بقالي ديكمد عالي بدي وحاك اي بقالي صديح بدر سدود يا مدرسة كاتب دي مدركا يا مدرسة كاتب دي حرينتا مركا تيالا قول اي نقلق اي بقالي نحن قاسو حينا وضو عرشان مدر سدود degmada waxa ku yaala sijeed madrasadood sanadka dambe waxay rajaynaynaa oo deegaanada qaar ay u diyaariyeen inay ka soo qaybgeli doonaan tartanka adduun ilaahay gabagabadii munaasabadda waxa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu doonsiiyay ardaydii ugu sareysay tartanka quraanka kariimka ah ee degmada Alleybaday iyadoo sidoo kalena shahaado sharaf lagu doonsiiyay gudiga arintaasi daadihinayay Sakariya Nuux Ibraahin telefishinka CBA degmada Alleybaday ee gobolka Gabiley masha Allah soo dhawaada La jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121